madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dawadii xanuunka coronavirus oo soo gaadhay dalka Soomaaliland, waxaana uu ka hadlay waqtiga rasmiga ah ee lagu bilaabi doono dawooyinkaasi in lagu talaalo dadka. Waxaana uu yidhi xanuunka koonfurka saddexdii ugu dambeeyay si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kan hore ilaa maanta shan iyo tobankii tan maanta waxaa la baaray saddex kun iyo dhowr iyo soddon saddex kun saddex boqol iyo sideetan dhowr iyo sideetan kasoo labaaray laba kun iyo sideed toban baa laga helay. Waxaa ka bogsaday dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda boqolkiiba lix iyo sideed. Dadka u dhintay waa shan iyo sideed. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa kun iyo sideed boqol iyo dheeraad, shan iyo sideedna way ku dhintay. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu ilaahay inuu inoo sahlay haddii nahay Afrikaanka ama dalka taalidara ama dalkeennada oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashada inay yartahay, taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo. Waayo waxaa soo koray xanuunka ugu sidaal rogaya kii uu ku bilaabay ma aha kolba mid cusub oo nooc cusub oo si gaara u saameeyay bini-aadmiga soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub aa nagu soo kordhaya, xanuunadaas qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa nagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan karo nolosha baanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karo inoo hadda baka ma noolaan karo. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadano waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimada caafimaadka. Afxirku ka mid yahay, fardhagu ka mid yahay, kala durugu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi karo ee daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadka oo qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaanu sheegayaa dadka waa ikhtiyaariya, qofna la oromaayo qasab isku tallaal. Laakiin waxaa loo yahay in loo baahan yahay haddii alla ilaa sabta waa la bilaabaya kowbaan ka ahanaya anaa bilaabaya way koo maray qofkiina anu may doono iyo istalaali waaya. Waxaan leenahay bulshada kale aafin waa lagu rikoor garayn haddaa cuurka qaadun baa dee lagaa saar bulshada. Waayo waxa laga hadlayaa waa 0.6 marka laba zero dhibic lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkay inuu yurub u bado. Markaa dadkeenna waan kana waa u baahanahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kalaan durbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummadana waa ka talaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofkii aanu isma talaalayn oo xorwa. Dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay u diyaargarowga loogu jiro doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Doorashada aynu gelayno oo doorasho culusa ilaa hadda si wacan baynu usoo wada qabanay, ilaahay nabadgalbuunu usoo gaarsiiyey. Doorashadii baynu gelaynaa, horaan uga hadlay, waxaynu ku talagelaynaa 900 qof ee sharaxan 600 dheeraad cod kursi heli maayaan, way sii og yihiin. Maanta tirada soo baxayso waynu garanaynaa magacooda iyo wajigooda baa naga qarsoon. Markuu komishan ku dhammo aqoon magaca hebel baa soo baxay, ilaa waynu ognahay tirada soo baxaysa. Waxaynu ka dadaalaynaa qof waliba inuu dulqaad iyo dalka u turo, oo xataa hadduu wax tirsan si nabadgelyo ah oo sharciga aynu ugu doono. Doorashada dhib badan sida la sheegay, doorashooyinka dambana waxay doonaysaa inuu ka sii yareyno. Dalka Moono Bariga wax laga daayaa la yidhi, Moono Bariga dee dhinac walba uu galaa, siyaasadu waa inay xor noqotaa, ganacsigu waa inuu xor noqdaa. Xisbiyada mucaaradka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inay na dhaliiraan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan. Laakiin si asbuubaysan dee shaqsacay iyo waa arrintu naga xumaanay, wixii dhaliira waa ogolah. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom